qodobada ugu waaweyn akhbaaraadka caawa idinkugu soo gudbinayna dhuuxa wararka waxaa qaybkaa ciidamada qaranka somalilan oo warxasaasiya ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka sool muxuu la egayaa khasaaraha gaarahowanta qaranka oo shaaca ka qaada xog lama filaana ayaannu halkan idinkugu soo gudbi doonaa madaxweyne muuse biihi cabdi oo shirax asaasiya la yeesha furimaha hore ciidamada ku sugan iyo taliya nuuc taani oo hal arrin sheegay in looga adkaaday dhinacyada gobolka sool dagaalka ka waday wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada qaranka caawi ka wadaan gobolka sool iyo dagaal aad u culus oo mar kale loo diyaargaroobay ayaannu halkani ku soo koogi doonaa howlgallo xooggan oo ka bilowda qaar ka mida deegaanada maamulada koonfur galbeed iyo jubbaland halke ayuu ku dambeeyey kacdoonkii gobolka gado iyo xiisadii cusleed ee ka dhexaysa axmed madoobe iyo beesha maraexaan ee gobolkaasi degto qodobada iyo kuwo kale ayaanu goortan faahfaahi doonaa ee u diyaar garooba mar kale isku soonoqod wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kaleoo ayna tibintoodaanbaqaadno kusoo bir bartina youtube ee dhuuxa subiskareebka saara janaalkan heel warar iyo warbixinno ayna joogto goorkasta halkan ugu soo gudbino haddii aynu ku bilowna iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada qaranka somalilan howlgallo aad u ballaaran iyo dagaallo cer iyo dhula ay ku qaadeen nabadiidka gobolka sool khasaarihii ugu badnaana lagu gaarsiiyey ayaa war xasaasiya waxaa ka soo saaray qaranka somalilan dagaalada halkaasi ka dhacay saraakiisha furimaha hore ee dagaalka ku sugan oo warbaahinta la hadasha ayaa xaqiijiyey in dhimashadii dhaawacii ugu badnaa oo kor u gaaraya toddobaatan ruux in ka badan saacadihii ugu dambeeyey ciidamada qaranka ay nafta waayeen oo huwanta ah halka fariisimihii iyo goobihii kale ee bartilmaameedka saldhiga u ahaa dhinacyadaasna gacanta qaranka ay galeen deegaano badan oo duleedka ka ah magaalada laascaanoda iyo ciidamada qaranka ka saareen dhinacyadaas oo waayi dambaba iskudaya xoogan iyo abaabul nabadiid ka wada gobolka sool saraakiisha ciidamada qaranka somaalilan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay gulbalaaran gaareen koobanyaha khasaaraha soo gaaray lhuwantana cagta la mariyey marka laga soo taga dhimashadii dhaawaca culus ee gaaray waxaa jira saanad kale oo ciidan oo qaranka gacanta u gashay dhinacyadan ayaa go-doon adag ku wajahaya deegaano ka tirsan gobolka sool kadib markii wadooyinka muhiimka ahaa ay ka xireen qaranka xaalada gobolka sool oo meel adag maraysa marka loo fiiriyo mawjadaha dagaal ee adag ee ka taagan iyo gulaha qaranka uu gaarayo nabadeedka jabka culus ee kasoo gaaray ayaa gol xogan ayaa waxaay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayso saraakiisha ciidamada qaranka somalilan xogta ay shaaciyeen waxaa qayb ka ah in beersha dhulmaate markaan ay durbadiiba bilowday in ay wadahadal la galaysa ciidamada qaranka somalilan maadaama hogaanka dhinacyada abaabulka qaybka ay ku jiraan garaadadii iyo dhinacyadii kale ee hurinaya colaadda gobolkaas ayaa horey isaga baxay laascanood dib awooda dheeraadka ee qaranka gobolka sool uu kusoo fasaxay ciidamada qaranka somalilan ayaa dhanka kale sheegay in howlgalladii ugu xooganeed loo diyaargaroobay islamarkaana ciidamada mar kale heegan la geliyey madaaba saacadahaaynu ku guda jirnay aheyd munaasabada ciidda taas bedelkeeda dhinacyadan lagu qaadi doono howlgallo aada u culus oo loga sifeynaya guud ahaan gobolka sool saraakiisha ciidamadae hogaankau haya dagaalkan ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey weeradii cuslaa ee somalilan qaada lagu bartilmaameysaday fadhiyadii ugu muhiimsanaa ee dhinacyada khasaare aada <andals> u <f> baahsanna <dragging> <sympathic> ay kala kulmeen <strain> soomalilan ayaa horey gobolka sool usoo gelisa awoodai ciidan ee ugu badneed ee militariga somalilan iyo hogaamada sare ee ciidamada qaranka mas-uuliyeen ka tirsan somalilan kuwaas oo haatan si dardarla howlgalka u hogaaminayo dhanka kale madaxweynaha qaranka somalilan muuse biih cabdi ayaa ciidamada furimaha horee kusugan oo taliyaha militariga qayb uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha qadka telefoonka kulan xasaasiya kula yeeshay hogaanka sare ee ciidamada milatariga somalilan ayaa madaxweynaha qaranka la wadaagay najiidooyinka wax ku oolkaahi laga gaaray dagaalka gobolka sool iyo gulaha isaga xige ee qaranka u soo hoyday deegaennadii ugu badneed oo kooxahaasi laga sifeeyey kadib amarkii madaxweynaha oo dhowaan uu sheega in awood qaran oo militari dhaqdhaqaaqa dhinacyadaasi lagu soo gabangabay doona xilligan wixii ka dambeeyana dhul ay leedahay somalilan aysan kooxa ka dagaalami doonin xogaanka sare ee ciidamada qaranka ayaa madaxweynaha sheega in go-aankiisa laga dhabeeyey islamarkaana ciidamada gulo muhiima ay gaareen goobo aada u badan gacantooda huwanta laga saaray khasaarihii ugu badnaa ee wajaheen saacadihii ugu dambeeya haatanna hubka dabaabaadka nucyadiisa kala duwan iyo ciidankaba ay heegan ku jiraan kuwaas oo saacadaha soo aadan deegaano ballaaran ku wajahan madaxweyne muuse biih cabdi ayaa wasiirka arrimaha gudaha oo qaybka a dagaalkan xoogan taliyaha ciidanki iyo saraakiisha kale ee sare kaga mahadceliya dardergelinta howlgallada laxaaddal e qaranka xilligan gobolka sool uu ku soo gabagabaynayo dhaqdhaqaaqa hil hartiyo s c oo markaani meesha ugu dambeysa marayo musebixi cabdi ayaa sheegay in wadamada caalamka xilligan somalilan ay ka sugayso sida ay kaga fal celiso dhinacyada nabadeedka oo halis kusii ahaan kara amniga qarankii madax banaanidoodaba haddii halkaasi ay kasii dagaalamaan marka loo eego awoodaha dheeraadka ay somalilan kusoo gabagabaysa dhinacyadan khasaaraha culus ee la gaarsiiyey gadoonka ballaaran ay ku wajahayaan gobolka sool waa mid mar kale wiiqi doonto awoodii iyo abaabulkii hiil hartiy gobolkaasi ay ka wadeen muddada dheerna ay ku qaladhaaminayeen in somalilan gobolka sool laga raacdayn doono ciidamada qaranka somalilan ayaa heeganka ma dambeysa ku jiro iyadoo hubkii ugu cuslaa lagu diyaariya goojacadooog tukaraq duleedka laascanood kuwaas oo cagta lagu marin doono fariisimaha kale ee ku dhimaan gobolka sool oo dhinacyadaasi dhaqdhaqaaq ay ka wadaan walawaayi dambe jab aada u culus ay la kulmayeen musebixi cabdi go-aan mar kale uu soo saaray ayuu ku xiray in ciidamada ay dardar gelyaan howlgalladan anba qaadaan saacadaha soo aadana deegaanada kale dhinacyadaasi ku sugan yihi laga gacan maroojiyo mudooyinkii ugu dambeeya somalilan ayaa gulof aada u xoogan ugu jirta qabashada guud ahaan gobolka sool iyo dhinacyada noowaayihii dambe awood lasoo baxayay in laga hortago taasoo qaranka gulbalaaran uu ka gaaray akhbaaraadka tibinadeena dambe ayaanu kusoo gudbi doonaa wix kusoo kordho khasaaraha gaaray dhinacyadaasi jabka s c abaabulkii hiil harti oo fashilmay guusha qaranka somaalilan iyo ciidamada oo mar kale heegan la geliyey qaybihii dhexe ee wararkeenna ayaa daawanayseen boggena youtube ee ku soo bier dhuuxa wararka uo subayska reebka saaro markaana maamulada koonfur galbeed iyo sidoo kale jubbaland ayaa la xaqiijiyay inay ka bilaabanaysa howlgalka xoreynta deegaanada maamuladaas oo waayihe dambaba gabaabsi ku jira kadib arrimo siyaasadeed oo xooggan oo deegaanada qaarkood ka taagnaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud xamse cabdi barre iyo hogaanka sare ee maamuladaas ayaa la xaqiijiyey shirqadka telefoonka ay yeesheen in lagu go-aamiyey bilaabitaanka wejiga labaad ee howlgallada xooggan ee ka socda dalka maadaama galmudug iyo hirshabeelle aysan dhaqdhaqaaqooda waayaha dambe socon khilaaf culus uu ka jira hiiraan balse haatan howlgalkaasi loo wareejinayo koonfur galbeed iyo jubbaland axmed madoobe iyo lafta garan ayaa la filaya in howlgallada xoogan ee deegaanadaasi ka soconayaay horkacaan marka loo eego jubbaland waxaa jira khilaaf dhankooda ka jira gobolka gado waayii dambe xiisad aad u ba-an ay ka jirta oo kala dhexaysa beersha maraexan kaas oo mas-uuliyiinta u magacaabay qaarkood laga raacdeeyey inay tagaan deegaanadaasi walowos gudoomiyihii gobolka gado uu magaalada garbaharey gudaha u galay maalinimadii shalay dhaqdhaqaaqa culus ee deegaanadaasi ka bilowda iyo wejiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka oo la filayo in maalmahaa soo aadan madaxda dowladda ay deegaanadaasi ka daafuraan mar kale al-shabaabna muddooyin goobo badan uo haysteen laga saari doono ayaa waxaa jira dhanacyo badan inay qabaan mawjadaha siyaasadeed iyo arrimaha qabiiliga ee qaarkood ka taagan deegaanada maamul goboleedyada inay saameyn togan ku yaelan karaan wejigan dagaalkii maadaaba kacdoonkii shacaab qaarkood meesha uu ka baxay beesha xawaadle iyo hirshabeellena markii loo fiiriyo uu jiro madmadow culus oo soo dhexgalay maamulada jubbaland iyo koonfur galbeed waxay qeyb ka yihiin maamulada ugu badan ee deegaanada ay maamulaan kooxda shabaab ay joogto welina wejigii koobaad ee howlgallada ka bilowda dalkana ma jirin deegaano kooxdaasi laga saaray waxaa la filayaa in ciidamo dheeraad ka ah soomaaliya oo wadamada dariska la-ah ka socda ay howlgalkan qayb ka noqdaan waana labada maamul oo ay kasoo geli doonaan xaduudaha soomaaliya markii loo eego kenya itoobiya iyo jibuuti oo qeyb ka noqon doono howlgalladani tilaabadan ayaa ibaanayso eeiyadoo qaramada madoobe dhowaan ay isku raacday in ciidamada admis laga saaro gudaha soomaaliya maadaaba ay sheegeen inay awood isku filan dowladda soomaaliya oo dubakoobasho ciidan oo ballaaranay wado howlgaladan xooggan ee ka bilowda dalka iyo isbedelka la filaya in dhowaan ciidamada lagu sameeyey in howlgalada ay labalaxaasadaan ayaa la rajeynaya in shabaab deegaano aada u badan gacantooda looga saaro aqhbaaraadka tibinnada dhuuxa xilligan inta ayaan kusoo afmeeraynaa ood ku mahadsantaa daawashada wararkena booggeenna ku soo bir youtube subskribeka saaro saaxiibadana muuqaalkan gaarsi o u sheergaray warkan mid lamida intaa kulmi doonana nabad